madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan hor u dhacay shirka wadashiga dhusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug axmed cabdi kaari qorqor madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamuud lafta gareen iyo guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho cumar maxamuud cumar finisha madaxda ayaa iska xog wareystay hanaanka geeddi socodka doorashooyinka dalka xaaladda siyaasadeed iyo amni ayaa wadajir u cambaareeyay weerarkii gaadmada ahaa ee al-shabaab ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada magaalada muqdisho waxayna uga tacsiyeen qoysaska helada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed muwaadiniintii ku geeriyootay sidoo kale madaxda ayaa adkay muhiimadda iyo midnimada iyo wadajirka uu leeyahay dagaalka ka dhanka al-shabaab dib u dhiska ciidamada qalabka sidii xaqiijinta higsiga shacabka soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliya ayaa ku bogaadiyay madaxweynayaasha galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir sida ay uga go'an tahay in la sii ambaqaado wadahadalada muddeysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed taas oo looga arhinsanayo hanaanka doorashooyinka dalka cabdicasaal guuleed shabeelle tv